السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan rabaa in aan ka hadlo laba arrin. ta hore waa arrinta ku saabsan shaqadeena iyo xildhibaannimadeena iyo hawsha aan halkan u joogno. baarlamaankan aan hadda fadhino waa wakiilka golaha shacabka, waa wakiilka shacabka Soomaaliya. annaga wakiilka maanta Soomaaliya doorasho oo one person one vote kama dhicin, dadka Soomaaliyeed golahan shacabka ayaa matala. waana awoodda ugu sarreysa sharci dejinta dalka. sidaa darteed horta inaan ogaano awooddeenna annaga gudoomiyaha gadaasheena fadhiya dooranay, annaga madaxweynaha codka siinay, annaga sidoo kale ansixinay xukuumadda iyo maarti golaheeda wasiirada. sidaa darteed horta awooddeenna inaan garanno oo mas-uuliyaddeeda aan qaadanno hortana loo ka baahan yahay. waxaa la rabaa inaan shaqadeenna qabsanno marka hore oo aan annaga marka hore ishagaajinno, markaasaan la xisaabtami karnaa cid walba. annaga saaka waxaan imaanay sagaalkii, waxaa la bilaabay shaqadii 12-kii. haddee waqtiga la shaqaynayana waa iska yaraanaysaa. marka waxaa loo baahan yahay horta mas-uuliyad inaan qaadanno oo waqtiga loo ballamay la yimaado, markaas aan qabsanno howlaha muhiimka ee shaqadeenna aan noqonno baarlamaan saxa. ogaadana kal fadhigii hore ee baarlamaanka shaqadiisa waxay ahayd doorasho madaxweyne mid xukuumadeed waxaasaa lagu mashquulsanaa. laakiin baarlamaanka Soomaaliya sida uu ekaanayo, sida uu noqon doono, waxaa lagu ogaan doonaa kal fadhigan sida uu u dhaqmo. sidaa darteed haddii la yiraahdo ajenda male iyo maaragtay shaqo ma jirta iyo baarlamaanka sidaas uu ahaan doonaa, laakiin haddii kal fadhigan hadda aan ku jirno oo xubnaha baarlamaanku ay mas-uuliyad isa saaraan, dalka sidaa annaga noqono uu ekaan doonaa. marka qof walbayna ku xisaabtamo oo baarlamaanka ah. tan amniga, runtii amniga Soomaaliya iyo amniga magaalada caasimada Muqdisho ku noolnahay iyo amniga xildhibaanada heerkii ugu xumaa ayuu joogaa. runtii maanta waxay joogtaa heer qof aamina la la'yahay. meeshii ugu darnay ee maaragtay ubucdii ayaa maaragtay qaraxyo iyo dhibaato ay ka dhacayaan. sidaa waxaa dheer tacaddiyada ay la kulmayaan dadka xildhibaanada ah. ogaada dadkan cadowey leeyihiin, waxaa la sameeyey jagbointiyo kilomitir 4 ku yaala wadada jayga ku yaala. waxaa leeyahay xildhibaanka halkan dhig ciidan ma ku mari karo, keligiisaa lugaynaaya, amnigiisa ciddiisa cid damaanad qaadaysaa ma jirto. markaan soo gelayna halkan waxaad aragtay meel kasto waxay qaadanaysaa xataa mararka qaarkood ciidamada Soomaaliyeed annaga mas-uul ka ah. ciidamo inta la yiraahdo meel hal la dhoobo oo hal isugu geeyo meesha ha tagaan oo iyagoo dhooban inta lasoo dhex galo lalaayo, mas-uuliyaddeeda xataa annaga qaadayna. waxaa loo baahan yahay hab ka duwan habka hadda nala dhaqmayo. waxaa la rabaa xildhibaanku inuu u fududaato inuu halkan soo galo. wixii xasaanada sharcigaasay ku qoran tahay, sharcigaasna la raaco. waxaa kaloo muhiima waxa dhacaya, mas-uuliyadda dhacaya, waxa waddanka ka dhacaya annaga mas-uulka. isla xisaabtan waxaa laga rabaa cid kale laga rabaa xukuumadda ma xisaabtamayse, annagaa la rabaa inaan xisaabtanno. marka waxaa la rabaa inaan u yeerno hay-adaha ku shaqada leh oo ay arkaan inaan annaga mas-uulkoodii nahay oo aan la xisaabtamayno. laakiin inna la yidhaahdo taliye hebel maaragtay xiriir samayso, war maxaa xiriir samaysana xildhibaana ahay, xiriir samayso yaa u xiriirku samaynaya ayay tahay. walaalow heerka aan joogno waa heer liita. gudoomiye waxaan kaa codsanaynaa baarlamaankan xaaladda uu ku jiro in laga bedelo. aad iyo aad u mahadsantihiin xildhibaan Murjaan.